waxbarashada ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiga u ah inuu qofka ku guulaysto hadafyo badan oo dhanka noloshiisa. dadka saaxada waxbarashada ku wada jira waa ay badan yihiin, farqiyo badan haba u dhaxeeyeene marka loo eego in ay u dhammaystiran yihiin xubnaha muhiimka ee jirkooda, xubnahaasi oo kaalin weyn oo muuqata ka ciyaarta inuu qofkaasi sii ambaqaadi karo waxbarashada. haddaba barnaamijkeena gaarka ayaanu ku eegi doonaa qaabka ay wax u bartaan dadka indhoolayaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. toddobaadii hore ayaan waxaan booqasho gaaban ku tagay dugsiga Al-Nuur oo ah iskuul ay wax ku bartaan dadka indhoolayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. waxaana kula kulmay arday indhoolayaal ah oo isugu jiray dad waaweyn iyo kuwo yaryar oo da'doodu ay aad u hooseysay, kuwaasi oo xilligaasi aan booqanayn ku mashquulsanaa casharo ay ku qaadanayeen fasalladooda. ardaydani indhoolayaasha ayaa waxa ay wax ku bartaan qaab taabasho ah, taasi oo sidoo kale ay saacido maqalka dhagahooda. waxaana jira fargooni u ah ardaydani oo ay wax ku fahmi karaan. waa kan Cabdikariin oo ka mid ahaa ardaydii aan kula kulmay iskuulkan indhoolayaasha Al-Nuur oo sharaxaya farta ay wax ku bartaan iyo sida ay ugu suurto gashay in ay fahmaan. qalabka aan ku barnaabayo waxaa la dhahaa trail allah. haye sharaxaad ka bixi. farku kusan waaye oo aan alwaax ka kusan saarka kusan ku yaala oo qalqalna ayaa ku yaala bayo xasaas ayaa laga suganaa. lix god oo ka kooban yahay dadkii lix god ayaa laga suganaa xarfi oo ka waraqay lix gelnaya waa la kala furayaa waa loo dulalo oo la kala furayo sidii baasimka ayuu go'ay waraqa lix gelnaya waa lagu daweeyaa lix god ayaa ku yaala lix xaraf lix god ayaa laga suganaa xarfaas marka وحر وحنا حرفات عربي سومالي انجليزي وحرده ايا كجرا الف مجليا واحد حرف وكسويه با مكل ربو كو لبا ايو كين لا حرف ايو كين بعدن تاونا waxay ka go'an tahay waa laba saddexaad afraad sanaad ayay badan ka go'an tahay. sidoo kale macalimad Faadimo Axmed oo ka mid ah macallimiinta iminka wax ka dhiga iskuulkan horeyna wax ugu soo baratay isla iskuulkan ayaa waxay sidoo kale ay tilmaamaysaa farta bareelka iyo sida ay wax ugu soo baratay qudheeda. bismillahi raxmaani raxiim. marka hore waxaan kusoo barta farta bareelka aan kusoo barta iyadoo carabi ah. waxaana ka qalin jibiyey iskoolkan Al-Nuur dadkii lagu bilaabayaan ahaa oo lagu bilaabay marka aqoonta marka aniga bartay waxaan hadda damcayna aniga dadkaan u faa'iideeyay. ana marka hore horta waxa waa soo bartay oo qof dugsi sare iyo jaamacad oo baxdaan ahaa, laakiin fartan bareelka wax lagu baranaa oo indhoola wax la baraa marka hore aniga ma aaminsaneen oo waxaan is jiray say wax ku baranayaan. laakiin marka hadda aan bartay waxaan hadda aan gaaray inaan dadka aan ku waaniyo oo qof indhala wax baran karto. markay hore toortorota aan dareenkay wuxuu ahaa qof oo farbaray wax ku baranay jid inaan noqon karin. laakiin hadda markaan dhex galay waxaan inaan foorta ku ahayo aan baran karo oo aan dadna bari kara ayaan ogaaday. aan ku fahmi karaa fartas bareelka ah. dadka bilowga u ahaa hadeertaan ayaga foorta oo wixii loo dhigay akhrinayo dadka hore wax soo bartan waaba ka sii daran yihiin. hadduu ku dhiga farta bareelka akhrin karaa, laakiin aniga waa ku dhigi karaa inkastoo aan sadarka toosin karin. haddii la ii keeno ingiriis carabi talyaano waa ku dhigi karaa, laakiin fartiyaan toosin karin. laakiin farta bareelka haddii la dhow ku dhig wax alaal wixii la ii yeeriyo waa ku dhigi karaa. ardaydani indhoolayaasha ayaa u muuqday xilligii aan booqanayay kuwa aad ugu dadaalayay waxbarashada. maxamed aadan oo ah wiil 10 sano jir ah kana mid ahaa ardaydii aan kula kulmay halkaasi ayaa waxa uu ka warbixinayaa farqiga u dhaxeeyay xilligii uusan iman iskuulkan oo hadda wax ka barto iyo xilligii uu yimi sida dareenkiisa uu isku bedelay. waa dareenkii markaas aad u fiicnaa markii oo ani Al-Nuur imaayay markaas dareenkii aad u fiicnaa waxay isdhahay qof oo amool waxaan baran karaa isdhahay ayaa uu weyn noqotay waxa qofka amool waa markii dambaad waa ogaay. maxamed ayaa sidoo kale ii sheegay in waxbarashada ay ku dhiirigeliyaan markasta waalidiintiisa iyo macallimiintiisa hadda wax u dhigta, taasi oo maxamedna keentay in uu sii ambaqaado hamigiisa ku aadan dhabaha waxbarashada. macalimad Faadimo Axmed ayaa waxay sharaxaad kooban ka bixinaysaa qaabka ay tahay niyadda ardaydan indhoolayaasha ee ku tacalluqda waxbarashadooda. waxa waaye niyadda horta aad u fiican tahay. dadkan isku hal ma aha. dad wax baranayo oo barashada rabaan, dad aan wax baranaynin oo waxa jiro oo hadda 10 jeer ugu celisid aan aqoon karin. laakiin dadka badana hadda waa wada barteen oo galaaska labaad galaaska saddexaad iyo kala marayaan oo nin walba waxa waaye step by step waa nin walba soo wax u kala barto waa fiican caruurta niyay leeyihiin. dadka qaar waaridkood ay leeyihiin qof indhoole ma wax baranayo, qof indhoole wax ma baran karo. laakiin hadda markay arkeen wax la barayo
maadooyinka ay wax ka bartaan ardaydani indhoolayaasha ayaa waxay yihiin kuwa la mida kuwa ay qaataan ardayda kale ee caadiga ah, waxaana hordhaca hore ee barnaamijkeena ku tilmaamay in ardayda indhoolayaasha ay wax ku fahmi karaan qaab taabasho oo ku dhigan farta bareelka. haddaba maadada xisaabta ah oo ka mida maadooyinka ay qaataan ardaydani indhoolayaasha, maadaama ay u baahan tahay xisaabtu, calculator sidee bay ku fahmaan, yaase ka saacida haddii ay u baahdaan calculatorka? waa kan cabdikariim oo mar kale sharaxaad ka bixinaya. والله قابين كاسة مثلا وقامنا عندك الله وقرا ما قرأت بس ما شيء أن كراديان أن كقول كرا أكيد كان أنا حاجة مثلا سؤال فنا في بس مثلا تاي أنا كل ذا ما تجر ما جاي سو هو أنت والله جاي تكرا واحد جاي مثلا أنا ما قرأت مثلا أنت وعن لا يجينا أو مثلا يسوي حاجة وعلينا كرا يعني ساعدين ما أن ما نودي بعدين هو كم كحسنا. waxbarashada ayaa door lixaad leh oo weyn waxaa ka qaadata aaladaha kala duwan ee casriga ee dunida iminka ka taagan ama ka jira sida kombiyuutarka. ardaydani indhoolayaasha ma isticmaalaan aaladahaasi. macallimad Faadimo Axmed ayaa ka hadlaysa. waa baranayaan asoo codaysan u yaalaa lagu baraa haddii oo dadka indhaha qabaan dadka indhaha isku mid bar karaan waa lagu codaynaa. wiilka oo waxaa jira xataa oo ka taqalus oo maxaa kusoo qaatay shahaadooyin oo barteen. wiilal hadda oo noo qaado jaamacadaha noo qaadeen jiraan oo hadda waxaan noo soo baranayo. waxa waaye waa la baranaa waxaan aqoon leh waa aqoonta haddii aad baratid waxa waaye dhib male waa baranaysaa ilaa haddaad niyadda iska jebin adiga. farta bareelka wax ku barteen, fartaas bareelkeena haddana imtixaan ku galeen, haddana farta bareelka wax loogu dhigaa. adduunka Soomaaliya oo kale ma ahan oo waxa waaye waa laga qiimeeyaa dadka indhaala. hadda waxa waaye jaamacaddaas farta bareelka ku dhigtaan oo marka hore taba anaga arday hadda ka hor 88 baxday wax soo barato ayagoo yaryar marka hore taba iskoolkan iyo waxaan iyo fureen. gabagabadii ardaydani maadaama ay hal meel ay wax ku wada bartaan, qaabka ay isku fahmaan waa sidee? cabdikariin ayaa tilmaamaya. والله أرضنا تحيي وضد وحنا إسلامي أو إسلامي كانوا بدنا إسلامي ما قرأت. هاي. نعم قرنا أتوقع وأنا مراجعة كتبنا قالوا مري آخرك أو وراه أول ما كان قرنا. ما قرأت وقرنا وكذا هري حنجرنا أن حتى نرجع إسلامي ما حد كده أنت عمود أنا ديارنا. markaad si aada ugu kurgasho qaabka waxbarashada ardaydan indhoolayaasha ee heerka sare ayaa waxaa meesha ka saaraysaa inaysan wax baran karin dadka indhoolayaasha, taasi oo dadka qaarkii ay ka dhaadhacsaneed in qofka marba haddii uu indhaha beelo uusan waxba baran karin sida ay qabeen markii hore. ardayda ka hadlaysa barnaamijkan oo tilmaamayay in markii hore aysan aaminsaneen inay wax baran karaan, balse ay ogaadeen in ay la tartami karaan dadka kale ee caadiga ah ee iyaguna waxbarta. dhegaystayaal, guud ahaana halkaasi waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegaynay qaabka ay wax ku bartaan dadka indhoolayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.